waxaynu maanta bilaabi doonaa cutubka 8-aad baynu bilaabi doonaa. Waxaynu soo dhamaynay cutubkeenii 1-aad, cutubkeenii 7-aad baynu soo dhamaynay oo aynu ku soo barannay fiyuwalow shidaalka ahaa. Waxaynu maanta bilaabi doonaa sound oo jabaqda oo unitka 8-aad ah. Marka waxaynu eegi doonaa cutubka 8-aad sound oo aynu ku baran doono jabaq. Marka jabaqdu waa cod ama waa shanqadh ayaa lagu magacaabaa jabaq. Marka qofku hadduu hadlo sida anigu mar hadlayo oo kale, hadalka uu soo saarayaa ama codka uu samaynayaa waxaa la odhanayaa waa jabaq, waa waxa la odhanayaa. Haddii samuuradda aan garaaco oo samuuradda aan garaaco waxa baxday la odhanayaa jabaq. Haddii aan sacabiyo sacab garaaco waxa baxday baa la odhanayaa jabaq, waa baxday. Hadduu gaadhi hoon garaaco waxa baxday jabaq. Hadduu neef xooliciyo waxa baxday jabaq, waa baxday. Marka jabaqdu waa shanqadha baxaysa. Waxaan mar baran doonaa types of sound, noocyada jabaqda, types noocyada of sound jabaqda, ama sources ilaha of sound jabaqda, types noocyada of sound jabaqda, ama sources waa ilaha of sound jabaqda laga helo. Marka jabaqdu meelaha ka timaado waxaa ka mid a noolayaasha iyo manoolayaashu waxay samayn karaan jabaq, way samayn karaan. Marka jabaqdu meelaha ka imanaysaa ilaheedii, sida su-aalaha dabaysha markay dhacayso oo kale, waxay samaysaa jabaq. Dadku markay hadlayaan waxay sameeyaan jabaq. Gawaaridu markay soconayaan waxay sameeyaan jabaq. Marka jabaqda ama codadka baxaya iyo shanqadhaha baxaya ayaa la odhanayaa waa sound. Meelaha ay ka soo baxayaanna waa ilahoodii. Types noocyada of sound jabaqda we hear, waxaynu maqlaa different sounds, jabaqo kala duwan baynu maqlaa, from oo ka imanaya different objects, walxo kala duwan. Walxuna waa kuwa aan sheegay weeyaan. We hear, waxaynu maqlaa different sounds, jabaqo kala duwan, from oo ka imanaya different objects, ka imanaya walxo kala duwan. Walxahaasi waa isugu jiraan kuwa nool iyo kuwa aan nooleyn. Marka labadaasi waxay samayn karaan, waxa lagu magacaabo sound ama jabaq way samayn karaan. Living and non-living things, shayada nool iyo kuwa aan nooleyn. Living and non-living things, things shayada, living nool and non-living iyo kuwa aan nooleynba produce waxay samayn karaan sound, waxay samayn karaan jabaq, ayay samayaan. Living and non-living things, things shayada, non-living aan nooleyn iyo living kuwa nooleynba produce waxay samayn karaan sound, waxay samayaan jabaq, bay samayaan. Marka haddii soo qaadano kuwa nool ee jabaqda sameeya, aynu qaar ka soo qaadano way fara badan yihiin oo ma koobi karno. Haddii laakiin aynu ka soo qaadano qaar, waxaynu ka soo qaadan karnaa living things, shayada nool, like sida birds, shimbiraha. Living things, shayada nool, like sida birds, shimbiraha, sheep, idaha, and goats iyo riyuhuba produce waxay soo saari karaan ama ay soo saaraan sound, jabaq. Living things, shayada nool, like sida birds, shimbiraha, sheep, idaha, and goats iyo riyuhuba produce waxay soo saaraan sound, jabaq. Laakiin way fara badan yihiin oo shayada nool oo dhan, ariga, geela, dadka, waraabayaasha, dacwooyinka, waxa nool oo dhan waxay samayn karaan sound, jabaqo gaaray samayaa mid kastaba. Non-living things, shayada aan nooleyn, like sida metals, sida biraha oo kale, air, hawada oo kale, and water, iyo biyaha oo kale, kuna waa kuwii aan nooleyn, produce waxay samayn karaan sound, jabaq way samayn iyaguna. Non-living things kuwa aan nooleyn ama shayada aan nooleyn, like sida metals, biraha, air, hawada, and water, iyo biyuhuna produce waxay soo saaraan sound, waxay samayaan jabaq. Marka shayada aan nooleyn way fara badan yihiin, kuwa aan ka soo qaadan iyaguna. Marka metalska waxyaabaha laga samayn karaa jabaqo gaar ah oo gooni ah noo sameeya, sida waxaa ka mid ah jalaska iyo kale oo kale nagu sawiran, waxaynu ka samaynaa inta badan bir aynu ka samaysanaa. Inkastoo ay jiraan qaar quri ay jiraan oo koorteen xoolaha ka mid a, kuwa quriga ka mid a. Marka jalaskan oo kale waxaa laga sameeyey bir baa laga sameeyey, birtuna waxay samaynaysaa jabaq. Marka waxaa loo isticmaalaa jabaqdaasi jabaq si gaar ah looga faa'iidaysanaya, waxaana inta badan loo isticmaalaa meelaha iskuullada iyo meelaha kale dadku isugu yimaadaan ayaa lagu ogeysiiyaa inay isku imaatigi u jiro ama la kala dareerayo ayaa lagu. Marka jaraska waxaa loo isticmaalayaa si gaara isaga looga faaiidaysanaya jabaqdiisa. Waxyaalaha kale jabaqa sameeya waxaa ka mid a whistle, waxaa ka mid a siirhiga baa ka mid a whistle, waxaynu u bixinay whistle siirhiga. Marka siirhiguna isaguna jabaq gaaru inoo sameeyaa, isna waxaanu isticmaalaa inta badan ciyaaraha, damaashaadyada, meelaha noocaasa loo isticmaala, dabaaldegyada, waxaas oo dhan baa loo adeegsan karaa. Marka ku soo celiya living things, shayada nool, like birds, sida shimbiraha, sheep, idaha, and goats iyo riyuhuba produce waxay soo saaraan sound, jabaq. Non-living things, shayada aan nooleyn, like metals, sida biraha, air, hawada, and water iyo biyuhuba produce waxay soo saaraan sound, jabaq.
sawirradu waxa ka soo qaadanay kuwan bil kan waxa naga jeednaa jeliska kan waxa naga jeednaa whistle siiriga way hal mar ku soo celiyay 10 keenna way sound tabaqda unitay tabaqda istidaad sound tabaqda way types noocida oo sound tabaqda source siiraha oo sound tabaqda way we here waxaanu maqalnaa different sounds tabaqda kala duwan in maqalaa from oo ka imanaya different objects wal halka kala duwan way leaf and non leaf things shayada noorja ku waa noolimba produce waxay soo saaraan sound tabaq way soo saaraan way leaf things shayada nool like sida birds shimbiraha sheep idaha and goats iyo riyuhuba produce waxay soo saaraan sound tabaq laakiin ma intan uba waxaanu shayada nool dhaway soo saaraan inta weyn soo qaadanay way non leaf things shayada aan nooleen like metal sida biraha air hawada and water iyo biyuhuba produce waxay soo saaraan iyaguna sound tabaq sawirradan waxa lagu jeednaa arday bel kan waxa lagu jeednaa jeles kan waxa lagu jeednaa whistle oo siiriya ayu lagu jeednaa marka 10 keenno maanta halkaas lagu joogi doonaa aad iyo aad dadna 10 ka hal la socdo hana la soo qoro assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.